soo waxaa dhacday official video marka aad duubna kadib maxaa isku dayay youtubeada inta airport garee lahaa iyo dadkan bariiska raadsanayainta gaari lahaa waxaa isku dayay calaa qof inaan message u diro. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay caweysin wanaagsan hadday maalinku u tahayna maalin wanaagsan. waxaan rabnaa in aan ka hadalno hees dhowaan uu soo saaray fanaankeena soomaaliyeed maxamed qadar ibraahim keyo oo ah hees walaal oo dhammaan quluubta shacabka soomaaliyeed bedeshay amaba ay aad u jeclaadeen. heestaas runtii waa hees aad u qurux badan. heesta waxaa kasii daran qaabka loo dubay iyo qaabka loo idadgareeyey. udkar allah siiyo saaxiibkay waytri ayaa runtii duubay oo idadgareeyey, tunnelkiisana soo geliyey. marka heestii maxaa ku dhacay? waxaan arkay dad soo ka hadlaya youtube-yo, qaar ka hadlaya dhahaya heestii hawada laga saaray, heestii dhibaataa loo geystay, heestii dhammaan kuma jirto youtube-ka. okay, horta heesta xuquuqdeeda yaa leh? ugu horeen heesta xuquuqdeeda yaa leh? heesta xuquuqdeeda waxaa leh waytri, siduu ku leeyahay waytri. runtii waxaa jirta youtubeleyda qaarna waa professional, qaarna waa unprofessional. runtii waytri waxaa ku jiraa youtubeleyda professionalka ah oo ka warqaba, waana waxaa lagu dhalayba IT. okay, waxa uu sameeyey heesta, waxa uu usoo gashtay, qayb ka mid a ayuu soo gashtay heesta. youtubena runtii waxaa la diiwaangeliyaa qofka ugu horeeya, youtube waxaa la diiwaangeliyaa qofka ugu horeeya ee soo gashtay heesta. waytri oo soo gashtay bis. marka youtube kaleeta ah wuxuu sameeyey heesti oo lyrics wax laa jiro oo caadi ah maqalkeeda usoo gashtay. okay, markii uu soo gashtay heesta waytri, heesta muqaalana ma soo bixin. sidaad aragteen heesta waxaa laga bixinayo, jallengeyo laga sameynayo, dadkii dhan ileen caalamka heesaha markii la sameynayo hore youtube-ka lagama soo geliyo, sida daimon oo kale, heromoinas oo kale, rovani, mabuzu, waxaa la sameeyaa fanaaniinta aan dhan. hees markii uu soo baxdo, hadda tetema tusaalaan hadda usoo qaada, tetema waa aragteen hore kama soo bixin. tetema maqale kusoo baxday, maqale kusoo baxday maqalkeeda kadib haddana waxaa la sameeyey jallengeyo oo dadkii tetema dhidhiilayaan. marka heesta walaal, maadaama maxamed qadar international uu yahay, uusan local ahayn, sidaas waa la sameeyey. okay, maxaa dhacay marka? waxaa dhacday heestii qof ka mid a inuu soo gashto oo lyrics ida uu soo gashto oo videoga markii lasoo geliyay kadib uu dacwoodo asigoona waxba ogeyn, wuxuu dhahay heestan anigaa leh. okay, cobrid uu diray heesta, cobrid uu ka diray anigaa leh u dhahay heesta. okay, heestan asima uusan lahayn oo waytriya qeybo ka mid a heesta koning soo horgashta ah. warkayaan idinku daalinin. marka waraaqadan loo soo diray waytri, waraaqadan loo soo diray jurnalka waytri oo ka mid ah jurnalada ka jira soomaaliya, waraaqadana loo soo diray sida halkan ka muuqata eed aad ujeedin, halkan aad idiin soo saari doono. waxay ahayd heestan in uu leeyahay xaqa xuquuqdeeda heestan inuu leeyahay waytri, oo loo soo bandhigay oo loo sheegay inuu leeyahay. okay, yarki kaleeta ee youtubeleyda kale ahaa ee gudbiyey waxay horta marka ugu horeysay idinka dhexgalo, waytri wuxuu isku dayay in uu la hadlo yarki, warniyo heestan aniga xaqeeda leh ee maxaa ka rabtaa. markaasu wuxuu ku yiri wax iga gala male, heestan anigaa leh, anigaa leh. marka allow nima wax ogeyn ha cadaabin, wax marka aqoon u leedahay aa laga hadlaa. okay, waytri waxaa loo sheegay heesta, waxaa la dhahay heestaad xaqeeda adigaa leh, insha allahu tacaala 7 days ama 4-10 maalin gudahooda yarkaas kaleeto ee sheeganaya inuu soo cadeeyo xuquuqda, muxuu soo cadeeya heesta asima lah, hawadna waa laga saaray, shaqo kuma laha heesta, heesta ma ogo, shaqo kuma leh, hawadaa laga saaray heesta. wuxuu ku dacwooda haddana qofkaas kale haayo oo ma lahan asiga siduu u sheegtay. laakiin waytri heesta qof ugu horeeyo gashta oo ahaa qeyba ka mid a heesta codka soo gashtay youtubena waxaa la diiwaangeliyaa codka. marka waxaan rabaa in aan waytri qad ka soo geliyo si aan wax badan ugu ogaado. intaan qad ka soo gelin waytri, waxaan rabaa dadka youtubeleyda ah adigoo maacuun gadaay, haddii aad youtube soo fariisato ee kamera aad soo qaadato aad dhahdo heesti waa waxaynu rabnaa inaan sheegno, heestia la rabaa hawada laga saaray, heesti baa waxa aqoon u leedaha laga hadlaa. midda kale youtubeleyda waxaa iskaga qaldan contact id iyo cobrid wax lahay,
ayagoo ku digrinaya arkaysaa ha contact id ku xiran war contact id wax ku xiran batatanba gmailkaba kaa ogolaanaynin islamarka hore iska kaasoo tuura haddii contact id ee tahay maba la geliyeenba youtube walla maba daawadeenba taa ogow marka hore horta adiga ankula hadla inaa wax fahanti isku day haiska qaylinin midda kale waxaa maqlaya qof hadlaya heestuu ka hadlaya wuxuu dhahay efectya lagu haystaa ninka waytri wuxuu wax ku iditgareeyo wax efecti lagu qabsan karaa ma ah waa aaladda ugu sareysa wax lagu iditgareeyo waxaana isticmaalo uu keliya soomaaliya laba qof waa waytri iyo ozil qof kale ma isticmaalo adiga bani kale studia la ordaayo ma isticmaali kartid awoodna umaliid aqoonna umaliid inaad isticmaasho efectina laskuma qabsado marka in wax la fahmo aaday u fiican tahay waa tahay qadka waxaa hadda igu jira si toos ah runtii youtuberka caanka ah saaxiibkay walaalkay waytri iyo welcome mataanaha media ala masta bro ismaaiil adi iyo teamka mataanaha olwadin salaama bro waa tahay soo dhawo waytri waxaan rabnaa in aan wax kaa weydiino heesta runtii oo dhammaan shacabka qulubteeda qabsatay ee walaal heestaas iyo waxyaabaha ka jira ha anigo horta waxaa jirto magaalada horta waxaa kusoo bateen dad youtubeka khalad ka fahmay bro oo youtube aa briis laga raadiya iyo wax lamida lasoo fariistay fahm dadkaas waa kusoo bateen iyo maxaa la lahaa markaas waxaa jirta heesta mbtriga oo videoga intaa duuban ka hore magaalada dhan ku yaacdo oo qof walba sidii fanaaniinta caalamka ay sameeyaan oo kale esa laakiin dadkaas waxba ma ogniyo heesta qofka ugu horeysoo gas youtuberto ani waaye inkastoo private ay ahayd mbtrigeeda youtubeka anay ugu jirta ma fahmi xuquuqdeedii wax walba ana lahaa soo waxaa dhacday official video marka aa duubna kadib waxaa isku dayay youtubeada intaa report garee lahaa iyo dadkan briiska raadsanaymarat intaa ka heri lahaa waxaa isku dayay nio calaa qof inaa message u diro oo degniina oo 49 gudaheeda inuu ka bixiyo youtube badan waxaa jira oo message a u diray oo ka bixiyeen weli baraaligelin ka bixiyeenaa jiro hal youtube waxaa jiro oo ma ahaano sidii dadka dhanka aqanbadayaan kale message a u diray messagkeygayani jawaabtiis wuxuu ka dhigay inuu reportig soo bixiyo messagka u diray jawaabtiis oo report ka soo dhigin fant so weli wax saasay tahay anu awoodan youtube kistan hawada ku cuno maba oga heesta xuquuqdeena aan leehan waxaa isku dayna la hadlo waa la hadlay oo maxaa la lahaa si jawaab fiican ima siin mafahant jawaab fiican ima siin weli yani maxaa la lahaa isla fiicnaa oo isku maleeya inuu gaawood badanyahay yani waxaan iga aqoon badan yahay oo kale oo dhib ma lahan ae saaxib maxaa la lahaa youtubeka abi la qaatay heesta xuquuqdeeda wax walba waa cadeyna aniga leeyahay heestaasi usoo gashtayna hawada ku maqan tahay mar because anaa xuquuqda kaga horeyso ma heestiisi aasi soo gashtay iyo kulli hawada ku cunay saaxib kadib youtubeka waxay dhaheen 4 days gudaheeda asigii inuu kusoo cadeeyo heesta inuu xuquuqdeeda leeyahay ilan ma cadeyn karo ma sheegan karo ma cadeyna heesta hawada ku maqan tahay cadeynta usoo deelaya hawada ku maqan tahay so 4 maalin gudaheeda insha allah waxaa rajeynaynaa video inuu sidii hore kusoo laabtay dad kale waxaa arkaya oo ka hadlaya sababaha ugu baxday youtube iyo hadda aad dhow daawanaya waxaa arkaya dhahaayo mid waxaa arkaya mid waxaa arkaya oo dhahaayo waytri waxaa lagu heystaa effort dhulka buuga dhulka ku dhacay reversigaas oo yani effectigaas aa lagu heystaa waxaas effect maa bro init le waaye sonfegs waay waxaan bani kale studio isticmaalaan inkastoo dadkan oo meesha briisa laga raadsadaa iyo waxaasay ka mibisan yihiin qof walba yani talentigiisna meesha kusoo bandhigo iyo qofkan wax inuu aqoon leyahay loo bahan soo ma dadkiinio marka dhibaato socota iska noqoto inio magaaladan waxaaayaalkeedhanyoutubeiskasnin maacuun nin alaab maacuun gadaay iyo nin mobile sameynay waxay soo qaateen camera soo qaateen youtube aa lacag laga sameynayo ismaaciil xaaji iyo ozil youtube lacag ka sameynayaane kaale mdayoutube aqoonuu rabaa youtube wuxuu rabaa in aad waxaa sameynaysid saasay tahay dadkaas ayagoo saas sameynaya ani weli waxaa diyaar u ah bro inaa caawiyo la caawiyo wax loo sheeg midda kale waxaaaawiy wixii ka maqan baqan iyo wixii ka dhiman dul inaa u dhammaystirno saasay tahay yani intaas yar ee bilooyinka youtube ku jiran waxay isku maleeyaan
مدة كلا وحاكسي مستعدة تخفز كرا وعاس كاكا درسان كونتاكت اي دي يكو برايت عاو هل سان قسلا ولا كونتاكت اي دي يكو حران هستا كونتاكت اي دي لو صاحرتي لمن العظيم وخوة تاري اكشن كالفيديو كالو لير وصدوب كونتاكت اي دي يو ولو شرحة خابكو يا لو شرحة ولو شيغا دات كدها مركو هاي تري هستو على اي حرتي يو حا دات كدها هستو عوغو نيكو موري سوك استيجو بانو قركزاس ساس على ولا صعدوا هل اوغادو انت يوتيوب او جيرتو دن هيستس انا كود بيو او دا لكن ما مال دا دا اسك بريسيا هاكو بريسيا هاكو بريسيا انت مدن مسج او دراي سو اسك دا فد لو غدي خرسد اجر فيديو انت سو سارتين لو غدي خرسد حشوت حشوت اسلف يعني لو غدا دي خرسدان دوبست ما قرين كران خاط كو لو دوب الى هل غعانت دوبت ما قري كران ما قري كران ما قري كران برو لكن مركا قف حري كرتو هستان او ما حقوقه شيغي كرتو مجرد قف قف كي رو ريبود هاي سو ديرو لكن anyway قف كا حقوقه يعني انا ادي له حقوقه لا اما ودي لو دو وها مش لي ما تد ملعن اندي وانا دو مدي كرتي واي 3 انا لي دا مدي كرتي سو قف حري كرتو مجرد فيديو ان والسودين ان شاء الله افرت مال بغير ثانك يو برو وحمك لنا هرمر وعن واي 3 برودكشن هذا ما سنتين غعن سال الله كو بركيو adoo badan aad ku jiro uleysan kulana bro ma sentin ma adoo anagina si caawina diyaarna ma fahantay waxa ka muuqanta adoo baa aan ma aalo fiska aan ma aanisina insha Allah aan ma aalo fiska article usbaalo okay ay bro ay waata irontii horta waxa loo baahan yahay wax markaad ka hadleyso aqoon inaad u leedahay maanta qofka hadii uu dhaqtar yahay dhaqtarka asoo yaadan wasi kala baa dhaqtar carruur la jiro dhaqtar haween la jiro dhaqtar waxa jira fiira dhaqtar waxa jira lugaha dhaqtar maskaxda dhaqtar ku fara badan laakin wixii idin lahaadii aad isku qaadato waxaan qaneysa in aad aanaha biyaha ka badisid marka muhiimad waxa waa in aad kala garato copyright iyo contact ID waxa uu yahay in aad kala garato marka hore ugaaw sunsi anigu aqoon badan oo dhinaca YouTube ka ah mali laakin intaan karoonahay aan ku caawina kala baro contact ID wax la dhahayo ee copyright insha Allah ta'ala 10 ku soo gudbin doona halkan ku keen doona mid kale waxa jirto YouTube ogaada YouTube qalaad keyay sharciyadiisa ada loo adkeyay oo qof waliba oo YouTube isticmaala wala diiban gelin doona dadka qaar ee maacuunta gada jireen maacuuntooda u laabanaya ilaan YouTube liskasi joogay ma ah wala adkeyay marka waxa loo baahan yahay in waxaad ka hadlaysid iyo had sheegaysid in ay ku kala soconaadaan heesta walaal afar maalin kadib hawadii ku soo laabaneysa haduu ilaahay yiraahdo qof waliba ogaada qof waliba report diri karo YouTube marka report in la diro yisan dib kugu noqon laakiin reportka aad dirtay yisan kugu soo laabanayn haddii uu kugu soo laabtana waxa waaye YouTube na garan ka shwaa qaldanaay mu'mileenin saane ehdo malaga yala tartiib hawada ka baxaysa saasan idinlaahay runtii on warbadan idiima wado tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay in aad maskaxda ka shaqaysiiso waxa aad sheegaysid iyo waxa aad ku hadlaysid iyo inay ku kala soconaadaan iska hadal looma hadlo wax xikmad leh aa lagu hadlaa YouTube haddaad ka hadlaysid waa inaad si xikmadaysan oo aad aqoon u leedahay inaad ka hadashaan fahan anaka habeenkii oo dhan waxaan u soo jeedno gmail.com dul fadhina waxyaabaha soo kordha sidee yihiin saas ee tahana adigoo xun u inaa xasita aan ognaa diyaar una inaan ku caawino oo ay kaa qaldan aan ku saxno aan ku gudbino mid kale ogaada dadka gmailada badan isticmaalooyo ee YouTube-kiisa waxa arkaysaa dhowr gmail oo YouTube-kiisa subscribe kusara wala baara YouTube mar buu hala baara mar lagta la baara mar subscribe kaga la baara ogaa video gaaga gmail kaaga youtube kaaga maana gmail kala hadii aad ka soo gasho oo aad lag saarta galkan uu ku aqli badan yahay youtube uu ku aqli badan yahay aqliga dheelo sid ka badan la dheela marka dadka gmailada badan isticmaalaan joojiya mid kale dadka comment ku soo qaraaya please subscribe isar ay hata waxa waa hadoo youtube weyn yahay allah ku aruriyaa tahay hadii aad diiwaan gashan tahay oo asansiga uu hagaagsan yahay baligiis ha ku soo qorin subscribe alisiyo tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.